salaamu alaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu anu wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamij wareedka maalinlaha ah ee baahin t v waa maalinta ledaa taariikhduna waxay ku beegan tahay 30 bisha abriil sannada 2019 qodobada aad ku daawan doontaanna barnaamij wareedkana waxaa ka mid ah dowladda kenya oo xiriir diblomaasiyadeed la yeelanaysa maamulka somalilan madaxweyne farmaajo oo booqday dugsiga hoose dhexe ee wiilwaal ee muqdisho taliyaal ciidan oo ka tirsan somalilan oo lagu dilay weerar ka dhacay gobolka sanaag shirweynaha ururka iskaashiga islaamka ee o i c oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada muqdisho qodobadan iyo kuwo kale oo diyaar garooba aan ku bilowna dowladda kenya oo xiriir diblomaasiyada la yeelanaysa maamulka somalilan dowladda kenya ayaa la sheegay inay qorsheynayso inay sii xoojiso xiriirka hadda kala dhexeeya maamulka isku magacaabay somalilan ee doonaya inuu ka madax banaanaado soomaaliya wargeyska daily nation ee kasoo baxa dalka kenya ayaa qoray in dowladda kenya ay waddo qorshe ay xafiis ugu furanayso caasimada somalilan ee hargeysa si ay u xoojiso xiriirka kala dhexeeya somalilan wasiirka arrimaha dibadda ee kenya doctor monico juma iyo wakiilka somalilan ee kenya cumar baashi ayaa la sheegay inay yeesheen wadahadallo hoose oo ay uga hadleen sidii xiriir dhow ay u yeelan lahaayeen labada dhinac wargeyska daily nation ayaa qoray in wasaaradda arrimaha dibadda ee kenya uu imaaday danjire lagu magacaabo philip modia gothoria inay xafiis ka furato magaalada hargeysa ee caasimada somalilan ayuuna u sheegay xiriirka taariikhiga ah ayaa nagala dhexeeya kenya ilaa xilligii gumaysihii tallaabada ay kenya qaaday inay xafiis ugu furato hargeysa waxa ay sare u sii qaadaysaa iskaashi dhanka ganacsi iyo bulsho ee naga dhexeeya ayuu wargeyska ka soo xigtay cumar baashe oo wakiilka somalilan ee kenya maamulka somalilan ayaa wakiilo kule qaar ka mid a wadamada dariska laha soomaaliya waxayna somalilan dhankeedu ay doonaysaa in ay wadamada caalamka qaarkood xafiisyo ay ka furtaan hargeysa si loo aqoonsado madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo kormeeray imtixaanaadka dugsiyada hoose dhexe sare ee dalka ayaa tilmaamay in dowladdu ay dadaal muuqda ay gelisay dib u soo noolaynta waxbarashada dowliga madaxweynaha ayaa warbixin ku saabsan xaaladda dugsiga dowliga iyo weliba ardayda dhigata waxa uu ka dhageystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare mudane faysal cumar guuleed iyadoona uu faray xukuumaddu in ay ka shaqayso sidii ay ugu hirgelin lahaayeen dhammaan muwaadiniinteenna fursado waxbarasho oo tayo leh waxbarashadu waa asaaska qofka bini aadamkahi muhiimadu weyn ayayna noo leedahay in ubadkeenno aanu u sameyno fursad waxbarasho oo tayo leh mana ahan maanta in aabba iyo hooyo soomaaliyeed ay ka welwalaan waxbarashada ubadkooda madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa waqti kooban la qaatay ardayda dugsiyada wiilwaal kuwaasi oo u fadhiyay imtixaanka dugsiga hoose dhexe waxaana uu kula dardaarmay inay rumeeyaan rajada qoyskooda iyo weliba midda qaran ee laga sugayo dhanka kale ardayda uu booqday madaxweynaha ayaa ugu mahadceliyey mudnaanta uu siiyey in kormeer iyo weliba qiimeyn ugu yimaado waxayna sheegeen in ay dardaarankiisa iyo weliba dhiirigelintiisa uu sameeyey ay qiimo weyn u leedahay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo waxa uu kormeerkan ku wehelinayay guddoomiyaha gobolka banaadir mudane cabdiraxmaan cumar cismaan injineer yariiso iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare mudane faysal cumar guuleed waxaan ku faraxsanahay maanta inaan idin soo booqdo maalintii ugu dambeysay oo imtixaankii ugu dambeeyey aad qaadaysaan maanta qaadanaysaan soo maa waxaan idin rajaynayaa imtixaanka qof walbo halkan fadhiya inuu keeno buundada ugu fiican waxbarashadu waa qofka noloshiisa waa indhaha qofka waa iftiinka bini aadanka waa horumarka qofka bini aadanka ah waa fahamteen soo maa waxbarasho qof aan waxbarasho lahayn horumarkiisu waa kooban yahay marka waxaan rajaynayaa insha allah haduu ilaah yiraahdo iskuul sare inaad tagtaan oo aad baastaan oo buunta fiican keentaan iskuul sarena aad jaamacado ka aadaan
jaamacadaha marka dhameysaanna aatihiin mustaqbalka dalkan uu leeyahay waxa yaa mustaqbalka dalkan waa idinka shaqooyin wanaagsan qofkii dowlad u shaqeeya qofkii private u shaqeeya qof walba inuu uu leeyahay door cayiman oo wanaagsan oo nolosha shacabka nolosha dalka iyo horumarka dalka wax ugu kordhinayo annagana muhiimad weyn ayay noo tahay muhiimad weyn ayay noo leedahay ahmiyad weyn ayay noo leedahay inaan idin siino waxbarasho tayo leh maxaa yeelay waxbarashadu waa waxa weeye waa aasaaska qofka bini'aadamka ah marka hooyo walbaba iyo aabba walbaba inaysan ka walwalin inaysan marna ka walwalin waxbarashada caruurtooda insha allah haduu ilaah yiraahdo qof walba oo soomaaliya oo dhallinyara oo maxaan ku rahda da'diina oo kalaa waa inuu iskool aado waa inuu iskool u kalaho waa inuu qalin buu qaato waa inuu waxbarto sharaf weyn oo noo tahay aad iyo aad waxaan sharaf weyn inoo ah inaan ku farxno madaxweynaha soomaaliya inuu noogu yimid iskoolkeena wuxuu nagula dadaamay inaan waxbarashada si fiican usii wadaheyno inuuna nala sii garab galaya waxbarashada laakiin suwanu soo boqday iskoolka nagu soo boqday wuxuuna yidhi waxbarashada ku dadaala annagana waxaan isku daynaa inaan waxbarashada ku dadaalno oo heerku hadda joog inaa hadhowta annaka soo gaarno insha allah maanta waxaa noo imaada madaxweyne in dalka soomaaliya aan ku faraxsanaa inuu noo imaado iskuulka waxaa noogu imaada iskuulkeena wiilwaal waan ku faraxsanaa maanta annaga imtixaanka noogu dhammaanaya meeshaan halkaan ayuu imtixaanka noogu dhammaanaba waan ku faraxsanaa sidaa darteed madaxweyne wuxuu dhahay meeshaan maanta hadday imtixaanka noogu imaada waan isoo booqanay alxamdulilah iskuulka keliya oo soo booqda waa iskuulka warka bahin t v ayaad la socotaan shirweynaha ururka iskaashiga islaamka ee o i c ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada muqdisho maanta oo talaada ayaa lagu soo gebagabeeyey caasimada muqdisho shirweynaha badqabka fikirka iyo la dagaalanka xagjirnimada oo ay soo qaban qaabisay xukuumadda federaalk soomaaliya maalgelinteeduna ay lahayd ururka iskaashiga islaamka shirkan oo shalay uu furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane mahdi maxamed guuleed qatar ayaa waxaa ka soo qayb galay 12 wakiil dowladeed iyo xubno ka ah ururka o i c iyo 30 caalim oo ka socday wadamada islaamka iyo 12 ka mid a culimaadiinka iyo aqoon-yahanada soomaaliyeed ra-iisul wasaare ku-xigeenka mudane mahdi maxamed guuleed qatar ayaa shalay hadalkiisa diiradda ku saaray dhexdhexaadnimada diinta islaamka iyo weliba dhaqanka suuban ee soomaaliyeed ee ka beermay nabadda iyo weliba deganaashaha isagoo tilmaamay in rabshadda iyo weliba waxa looga yeero argagixisada iyo isqarxinta aanay ahayn waxa looga yaqaano soomaaliya balse ay tahay aragti wax burinaysa oo dibadda laga soo minguuriyey wasiiru dowladaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahi mudane cabdiqaadir axmed khayri cabdi oo isna shirkan ka hadlay ayaa sheegay in shir noocan oo kale uu ka qabsoomay muqdisho ay tahay guul taariikhiya oo dhiirigelinaysa nabadda iyo dadaalada lagu doonayo in looga taqalluso rabshadaha xagjirnimada iyo argagixisada wasiiru dowladaha diinta iyo aqaabta mudane cabdishakuur xasan ashkir iyo weliba mudane danjire askar musnow oo ah madaxa wafdiga ururka iskaashiga islaamka ayaa waxay shirkan ka jeediyeen laba khudbadood iyadoo shirku uu galay dhowr fadhi oo kala duwan waxaana shirka uu ahaa mid ay ka qayb galayeen dadweyne aad u fara badan shirkan ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada muqdisho waxaana gebagabadiisa ka qayb galayay mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalk soomaaliya markana somalilan taliyaal ciidan oo ka tirsan somalilan ayaa lagu dilay weerar ka dhacay gobolka sanaag maleeshiya hubeysan ayaa deegaanka lagu magacaabo gar adag oo ka tirsan gobolka sanaag waxay ku dileen laba tali iyo ciidan oo ka tirsan booliska iyo asluubta somalilan taliyaasha la dilay ayaa waxaa lagu kala magacaabaa gaashaanle cabdulaahi axmed talan oo ah taliyihii xabsiga degmada gar adag iyo weliba taliye ku-xigeenkii booliska degmada gar adag laba xidigle nuur aw cali nuur labadan taliye ayaa la sheegay in la dilay kadib markii ay qaab dhuumasho ah ay kaga baxeen degmadaasi iyadoo maleeshiya hubeysan ay wadada u galeen wararka laga heliyo deegaankaas ayaa sheegaya in dibadbaxyo rabshada wata uu ka dhacay deegaankaasi kadib markii mid ka mid ah dadka deegaanka oo xirnaa uu ku dhexdhintay xasiga sababa aan la shaacin weli madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu tacsi ugu diray ehelada ay ka geeriyoodeen labadan taliye waxna uu amar ku bixiyey in dadkii ka dambeeyey falkaasi lasoo xiro
حالد الديجان كجر هذا جوبل كسناق أي أمد دجن يدعى دمفر بدن لجيي سيامان كيوسوجان إسلامر كان أيوه ارتجان ربشدها لفيلن كرويو إن مركلة كدا عن ديجان كش قبل دم برنامج جرات كي ملناها باهين تي في أيام داود ياليس لسه قارني قب شعبها أي حلاي لجود لي مجال ده مقدشة كحوكو وبسن بس لضاع أي حلاي وح يجودها الدقمة دركين لي جبل كبنادر عيكود لين الشيء إنه هالشعب قب جو يلا هلا ورباهين تيا وشيء إن دل كان حل جو داعي يي وكوسق نقف كل دل النواحي حافظ ده دبقين كا الدقمة دركين لي جبل كبنادر إسلامر كان قيبها سر جركي صلى الله عليه وسلم دار حبضه دي سقونا قابته كجر يودي سدوا كلوا على شجين كحية كدم بيدل كان عي قابته قب حسدين مرتد الله يقانو لبلجوا ليدا أو أي وتن ورر هوسة ولا جهل يودل كا عي شجيا إن كان لتشوكتي لجو مجا عبي الله ونحرسين محمد علي النور كاسيو كم دهادت كديجان كدقمة دركين لي قبل كبنادر magaalada muqdisho ayaa waxa mararka qaar kood ka dhaca dilal qorsheysan oo loo geysto askarta ka tirsan ciidanka dawladda iyo waliba dad shacab ah waxaana inta badan masuuliyadooda sheegta ururka al-shabaab waagaag daawad yar barnaamij jiraadka aad kala socoteen baahin tv oo dinkaga imaanayay suudiya muqdisho waa naga inta inoo barnaamijkan kiis xiga ku kulmi doono birri hadii la idmo waxaan u dinkaga tagayna sida ay nabadgelyo